waxaan soo kornay kaamka barakacyaasha ee gobolada bari waxaa ka soo kornay beryahanba ka taagnaa biyo la-aan afartii wiiga u dambeeyey xoog leh oo beryahan bay ka qaylinayeen mas-uuliyiinta noo jooga gobolladuna ay riboodada iyo warbixinaha noogu soo dirayeen adihii internationalka ahaa iyo kuwii localka ahaa waxaa noo yimi ilaa 12 hay-adood baa noo yimi. Waxaan u bandhignay baaqa iyagii biyo dhaamiskii biyo la-aanta dadka barakacayaasha ee kaamamka oo kuwa ugu runtii ugu dhibaatada badan ilaa haddana soo gaadhaya ay yihiin gobollada saaxil, togdheer, saraar, sool iyo sanaag. Hay-adaha qaarkood, hay-adda la yidho ARC American Refugee Council waxay saaka ku dhawaaqday iyadu inay hadda diyaarinayso 50 booyadood. Hay-adihii kalena within 2 days, 2 maalmood gudahood ilaa 3-4 maalmood gudahood ugu dambeyn bay iyana jawaab ku keenayaan dadka ka ganacsada inaan looga iibin hay-adaha gargaar ku sameynaya. Marka taana waxaan ka wada hadli doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, mudane Saleeman Yuusuf Cali Koore, wixii riigaga ee dowladdu gacanta ay ku haysana biyaha laga dhaamiyo. Caddayntana dee annaga iyo wasaaradda aanu bixinno ciddaasi inay tahay cid gurmad wada oo hay-adaha la shaqeynaysa. Wixii kale de brifada dad leeyihiinna qiimo jaban oo aan ahayn qiimaha ay ku iibiyaan in iyana lagaga iibiyo way naga codsadeen. Waana ka howlgelinaa wasaaradda, waan ula tegi doonaa. Waana biyo macaan biyaha dadka loo dhaaminaya, maaha biyo qadhaadh. Way biyo qadhaadh imika way helayaan biyaha qadhaadhna caynabo kale biyo qadhaadh way leedahay. Aduu bari oo dhan marka burco la dhaafo dee biyaheedu waa qadhaadh. Meelaha dadku ay degan yihiin qaarkood waxaa laga dhisay taangiyo biyood ama bir ha noqoto ama shub ha noqoto sibidh ayaa lagu dhisay biyaha loogu shubo. Dhulka qaarkoodna barkaday leeyihiin haddii dad kale hadi jeer u ogolaadaan. Dhulkan aan lahayn wax ama taangiyo aan lahayn ama weel lagu shubo aan lahayn waxaan anagu u diyaarinay oo aanu haynaa aanu geynaynaa bahalay qarbadadii waaweynaa ee rabadhka ahaa ee booyadaho kale ahaa.